ee ay ku cayimeen doorashadii dalka haday tahay doorashadii ururada oo ay u cayimeen maxay ahayd muxuu ahaa sanadkan aynu ku jirno aakhirkiisa iyo maxay ahayd doorashadii madaxweynaha oo sanadka dambe aakhirkiisa u cayimeen labadaba waan ku taageersanahay waxaanu leenahay commissionkaas waa commission maxay ahayd aad iyo aad geesinimo ay u muujiyeen waxay muujiyeen karti bay muujiyeen tashi fara badan bay sameeyeen ilaa maxkamadda sare ilaa golayaasha ilaa urur siyaasadeedada ilaa maxay ahayd xisbiyada qaranka dhammaan tashi bay sameeyeen dhinac walba tashigii wuxuu ka soo baxay go'aanka ay qaateen ee geesinimada leh ay doorashooyinkii ay ku mudeeyeen ee ay dalka kaga saareen mugdigii iyo madowgii uu ku jiray ee badbaado qarana haddaanu nahay xisbiga kulmiye annagu waan isku kalsoonnahay waxaanu ku kalsoonnahay shuruucda dalka waxaan u hoggaansannahay shuruucda dalka aan u hoggaansannahay horena maxay ahaydee urur siyaasadeedada markii la furay waanu taageernay imika oo ay maanta tartan ila gelayaan oo ay u soo gudbeen ururo saxa na waxa weeyaan oo ay safka soo galeenna waxaanu ku soo dhoweynaynaa siyaasadda iyo saaxadda maxay ahaydee dalka ayaanu ku soo dhoweynaynaa doorashada waxaanuna diyaar u nahay inaanu tartan la gallo urur siyaasadeedada waayo xisbiga kulmiye wuxuu soo galay laba jeer oo hore ayuu soo galay doorashada ururada maantana diyaar waxaan u nahay inaanu mar saddexaad u tartanno xisbinimo oo doorashada ururada qayb ka noqonno oo aanu haddii ilaahay ka dhigo aanu kalsooni weyn weyn ku qabno inaanu soo baxayno oo aan marnaba xisbiga kulmiya aanu dhacaynin ragga kalsooni darradu hayso ee mucaaradkaana waxaanu leenahay nin walooba isku kalsoonow doorashadii waa la cayimay in badan buu cira intuu ciyaal horgaca odhan jiray doorasho doorasho doorashadii waa taa la cayimay maantaa la cayimay doorashadii gala doorashada baan leena war soo gala doorashada ma nihin gala doorashada macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla waw asbuulkiisu fiican saaxiibe waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa